dhismaha ballaarinta garoonka kubadda cagta ee Cabdi Bile Cabdi oo ay hirgelisay xukuumadda Soomaaliland ayaa maanta si wada jir ah u dhagax dhigeen wasiirka horumarinta ciyaaraha, wasiirka arrimaha gudaha maamulka heer gobol iyo gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland. Garoonka hore loo dhigay rooga cagaaran ayaa wasaaradda horumarinta ciyaaruhu sheegeen in lagu qaban doono tamad tartanka ciyaaraha Soomaaliland ee sanadka soo socda, isla markaana dib u dhis ballaaran lagu sameyn doono isuduwaha wasaaradda horumarinta ciyaaraha gobolka Sool iyo gudoomiyaha dhisaya ayaa sheegay in waqti kooban ay lagu dhisi doono in lagu qaban doono ciyaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliland caasimadda gobolka Sool isla reebka qaybaha hore. Aynu markhaati ka wadanahay ballanqaadkii in durbaba aynu bilaabanno dardargelintii sidii aynu uga midho dhalin lahayn. Dadka waxaan u sheegaynaa shirkadda soo qaatay waa shirkad reer Soola Nuur Construction Company baa la yiraahdaa. Anaga waxay ay dadku ugu jirtaa ama reer Sool ay nagala xisaabtamayaan dhugmantiga u hara garoonka. Waxaanu sameynaynaa garoonka caalamka oo kale ah. Gudoomiyaha gobolka Sool ayaa dhankiisa soo dhaweeyay dhismaha lagu kordhinayo garoonka kubadda cagta. Maanta farxad weyn bay noo tahay dalitii ballanqaadkii madaxweynaha oo kan u ahaa. Waa ku faraxsanahay runtii siyaasadda xisbiga iyo tii xukuumadda in laga run sheegay oo ay fuleen oo aynu maanta halkan u taagannahay madaxdii qaranka ugu waaweynad inaynu intii dambe dhammaystirno. Madaxweynaha iyo wasaaradda iyo wasiirkeeda aad baan uga mahadcelinayaa. Wasiirka horumarinta ciyaaraha Soomaaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha ayaa halkaasi ka hadlay. Galbeedkeena la tartantaan, galbeedkan baynu sheegayna horeyna uu inaga horumaray inaynu la tartanno. We can, yes we can we. Insha Allah. Isla saakay bilaabmaysaa maaha dhagax aan dhignay, dhagax la dhigay waxa weeyaan bilowgii shaqada. Aad iyo aad bay sharaf weyn inoogu tahay inaynu maanta garoonkii ciyaaraha ee gobolka Sool magaalada Laascaanood ee Cabdi Bile aynu maxanku dhahday aynu joogno oo qaybtiisii horreysay ee rooga dhigistiisina ay imika taallo. Sida wasiirka ciyaaruhu uu sheegay, garoonkan waa garoonka u horeeya ee Soomaaliland maanta laga bilaabayo. Gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay ciyaaruhu u leeyihiin dhalinyarada iyo siyaasadda xukuumadda Soomaaliland. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo garoonka kubadda Cabdi Bile. Kubad qura ma aha, waxa weeye sportskii oo isku wada dhan weeye. Waa hubaa qolooyinka qurba joogta ee deeshan ka soo jeeda caawa markay taawato inay leeyihiin nimankani waa niman waala odhanaya nimanka kubad iyo ka hadlaya garoon iyo sport waa niman aan dalkaba joogin etalo mabora bay joogaano meesha ka hadlayan mabora baa mise waa Laascaanood. Murid Cali, Star TV, Laascaanood.